صحافتي iyo xurriyada qowlkii dawladdu ay meel adag ka dhacay meel adag ka marayso waxaad moodaa inaanay jirinba hay'addaasi ay tahay hay'ad aad loola dagaalamayo waxaa mara maalmahan xidhan oo xiligooda aada u cambaaraynaya saddex wariye oo kale ah mubaarak midig baan leeyahay iyo maxamed siciid iyo welida cabdikariin qaamus saddexdaa wariyeba waxay u xidhiyeen madaxtooyada arrimo kala duwan ayay u xidhiyeen xariga ninka saxafiga wuxuu leeyahay taariikh loo maro wuxuu leeyahay xeer la mariyo wuxuu leeyahay hay-ad gaara waxaanu dowladda ku cambaaraynaa inay caadiysatay baryahan dambe xariga saxafiyiinta iyagoo aan u marin xeerkii ay lahaayeen ee lagu ciqaabi lahaa aan u marin waddadii saxda ahayd ee loo soo mari lahaa ee waaran maxkamadeed loo keeni lahaa laakiin u isticmaashay awooddii caburinta ee dictatorshipka waxaad moodaa waddanku inuu kasii baxayo nidaamkii sistamka ahaa asxaabta oo uu gudbayo nidaamkii dictatorshipka one party system ayaad moodaa in waddankii lagu soo urunayo aad baan uga xumahay aad baan u cambaaraynayaa xadhigga saxafiyiinta iyo kuwo kale ka horreeyey iyo kuwa soo socda lagu kaxi doonto inta midna waraa la jibinay.